hal haduu maqan yahay consensus la yiraahdo, hadii hirshaba la maanta ayada ay ka maqan tahay ha laga socdo cid dhihi karta ma jirto. Hadii ay sidoo kale maaragtay maxaa la jiray galmudug ay ka maqan tahayna ayadana ka socdo, Jubaland waa la socon waayey, Puntland waa la iska dhaafi waayey, ma koonfur galbeed ku roror miya, waxaa lagu noqona Cali iyo Caasha ya cambare iyo cumarna waa sii diina hada la yajuus. Ugu dambeynti waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta koonfur galbeed fila Soomaaliya dhabarka ka riixaysa leeyahay. Koonfur galbeed kaligeeda lama yiraahde, Hirshabeelle la yiraahdaa, waxaa la yiraahda adiga hadalka dadku ogolo please and please. Hirshabeelle koonfur galbeed iyo qoorqoor fuleyxantiisa ma mooga. Adiga waxaan ku weydiinaa labada kale dabada ka riixo hayo cidda Jubbaland dabada ka riixaysa adna sheeg, iyo kuwa marta Puntland cidda dabada ka riixaysa, haddii laba saddexdan hadday villa ani labaanba kugu darayno oo ay ka riixayaan villada, adiga labadan kale cidda dabada ka riixaysa sheeg. Macal Cumar finish hataa ku dar afartan villada dabada ka riixaysa ayaa hadallada ee meelahani yaacyaacay speculation sameynayo. Adiga labadan cidda dabada ka riixaysa adiga cadday wareen dhegeysi, labadan cadday sheeg dadka ku maqlaane, yaa waay labadan yaa Jubbaland yaa dabada ka riixo ahay iyo Puntland. Waxaan bilada Soomaaliya ee dawladdii dhexe madaxweynihii waa tiray dabada kariixo labada yaa dabada kariixo way hadaan isku kalsooneyn way waalaysan asoo qaadin adiga fiiri asoo qaadin magac dadka hadaan adiga aadan sheegi karin kuwa adiga aad kuun waa sheegtay ma sheegi lahayn oo ka wareysanayna waa adiga cidda wareysanayo adiga aniga adiga ma aan cidda wareysanayo adigana waa lagu wareysanaya ma gartay su'aal su'aal dhalinaysa jirta jawaabteeda way fahmaan Soomaa aniga adiga intaad maamul adiga kusoo boodid hal maamul goboleed saddexan ba kugu daray bino aniga waa fahmi Soomaa adiga labadan la sheegay waxaan rabaa ra'yigaaga ku aadan arrinta war adiga ra'yigaaga keen Soomaalida Soomaaliyeed bii saddexdan ba waa sheegtay labadan sheeg adiga cidda dabada kariixaysa hadaan tabarteeda leen maxaa kugu gali badas adiga rabnaa cidda su'aasha la weydiiyay aniga ma ahna ka soco ka soco aniga wari siyaasi aniga ma ahtay labada inaad isku qaadatay isku dayinaya waa ka gaabsatay waa wari siyaasi waa wari siyaasi waxaan rabnaa